ان حسن جامع وحانا هي رمود كبورك هيريتج وحا شرفيا انان سودو اينو هلييغينا عبد الكريم الشيخ موسى سمي عبد الكريم برو كسي في عيني هاي وحاويدي مرحل حاجة في الإيم حالو بحية ربي لك I was curious لك هاو بيلي دماء دوتكم باسكتين كينا يو مدبا دانا ورفاد أو دول لاتن سانو دقال يو جب يو مارتي كالاقو عانو حين أو دات بدين سلقو سانيو إنك لو كانت أنا مركا هدو قوت أول عليك وزوتا كنادو يهوشي ميشي كسي ودو وواقي بريو وكيكا للمدي هاي وحبيس كبدين وحكا سورا يدد في رأي قبل ذلك وحان الكلوة غري وقوان إنك سلوه قود عان مغلي لغاية مدد كان يخرج سلطة هاي مغلا إن عبد الكريم ومدو لو يتولى سنة أكاد السنة عيد مدى قارن كصومالي وهو أخا مهرتي سركان صومالية dadku wuxuu doonayaa inuu maqlo walaalkan Cabdikariim iyo maaragtay perspectiveisa iyo sidoo loo arko dabcan sir ma aha wixii ka dhacay maxamedilaahda soomaaliya labilaahi iyadoon la oqoonin hortiisna waa tii la sheegay oo dad badan ilaa shan qof ayaan markaan egeegay arkay oo magoleedyada soomaalidu intay qabteen ay u dhiibeen dowladda Itoobiya iyagoo og in maaragtay dadkaasi ayay badbaadayeen wax ka qaybiyey social media waa shayna ma jirin marka su-aasha laga yaabo in dadka isweydiyeen waxay ahayd markii dowladda federaalku ay dhiibtay Cabdikariim qabilah malaayiin soomaaliyi social media meel walba soo gashay maxay kaga duwaneen sidee ugu gudubaa dadkan waxa ugu dhowaan sheegana expectation ka yahay dadku inay filayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya inay ka duwan tahay maamul goboleedyada hadda uu nagay nooga sheegaynayay ee sumadaha lahaa marka waa meel ilaahay wax ka wade way isbedeshay waa kaana dhex fadhiya isagoo maaragtay noqday maaragtay nin soomaalida la yaqaano symbol noqday marka aan dhegaysano walaalkeen Cabdikariim iyo maaragtay his story anan wakti baanu helayna xoogaa soo helayna weydiina soo dhowo kula bismillaahi raxmaani aada waxaan ugu faraxsanahay inaan maanta soo fadhiyo soolantaama soomaali oo gabiya dadkii ugu sarsareeyay iyo hogaamintii umada soomaaliyeed waa kan waa shanti loo kala dhexeeya magacyada waa runtiya dadka ugu caansanaa taariikhda dadka soomaaliyeed inaan soo horistaago aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waa runtii wiilay xusuuskaara sidii saaxiibada horeba ay sheegeen inaan gool iyo deegaan gaara iyo qabiil mana aan ku lumayn intii imaadeen aqoontooda iyo caanimadooda iyo taariikhdooda dahabiga aada iyo aad baan taasku ugu faraxsanahay waxaan jeclahay inaan mahadcelin ka bilaabo intaana su-aalaha saaxiibkii geli filidii saaxiibaday waan ka bilaabo marka ugu horeysa madaxweynaha dowladda shacabka mudane saaxiib cabdigeli oo runtii muddo dheer u jiray umurinta ummadda soomaaliyeed iyo maarka maslaxadii ummadda soomaaliyeed marka la isugu soo keenayaa waxaan soo celiyay rajadii ummadda soomaaliyeed ee dadku ay uga wadeen marka in soomaalidu loo yareeri karo soo waqtina beer qarini maal badan ku dhaxeeyey masaarka lagu dhaxeeyey runtii dhiigna u daadiya uu dhabays ismaaciil iyo maamulkiisa iyo shacabkiisaba waxaan ugudbinaynaa salaam iyo hambalyo waana u duceynaa insha allah sida walaasha ugu gacaysa xaqiibkii iyaga ilaahay u gargaaro ismaaciil runtii ismaaciil waxaan kaloo dee ammaan ugu jeedinaya waxa weye ismaaciil iyo mucaaradkiisa iyo shacabkiisa mar walba daacad way yihiin danaha shacabigooda uga tashanayaan iyadoo runtii soomaalidii geeskan afrika qaralaasada gashay ay uga badbaadeen
asma jir daacadnimadooda iyo wadaniyadooda iyo barashadooda aada iyo aada waxaa laga inaan aada runtii ugu dhaxayna waa sax wey. Sidoo kale waxaan iyadana u mahadcelinayaa saaxiibada heritage oo iyaguna waqti geliyey inay isu keenaan dadkii qiyamka lahaa qeybo ka mid ah runtidada muhimma oo ummadda Soomaaliyeed oo aada caawa oo ka hadla masaalixda ummadda Soomaaliyeed. Heritage oo mudaankeeda iyo madaxdeedu markay arkeen inaan ummadda Soomaaliyeed meel isugu iman karin waana danahooda ka tashay keenan waxaana go-aan midayo gaari keen waxay garteen oo ugu yaraan si laysaga warqabo laisu horayso ulu yiraahdo xaggii maxaa ka baryay iyo xarad maxay ahay laisu booqdoon loo qarabay inay samayso madashan inay abuurto waa waxa ugu yaray laba daqiiq waxaan is leenaa wax ka badan way qaban doontaa insha allahu tacaala. Madaxdeeda iyo wadeenkeeda runtii aada iyo aada ku mahadcelinaynaa. Sidoo kale idinkana ilaahay guuleeya dadaalkiina waxaan iyagana runtii jeclaa inaan aada ugu mahadceliyo kasoo qaybgalayaasha oo ah dadkii saa sheegna haddaba dad caana oo taariikhda meel way kaga jira ummadda Soomaaliyeed oo taqaan waxyadoodana aan maqli jiray inta badan aadna aan ugu faraxsanahay badan oo ka mid aan walmaxyadooda maqli jiray haddana wajiyadooda inaan waqtiga aad geliseen iyo hawlihii nifar masaad uga soo qabteen aad waqti dheer u geliseen hawsha oo diyaarna runtii inaan kala bixisaa ummadiina farin aad u gudbisaa aayaheedana aad runtii u tilmaanta aad iyo aad baan ku mahadcelinayaa walaalayaal umaduna yaraad iyo mar weyi intaa kadib haddaanu soo noqo su-aasha saaxiibkay cabdikariim waxay ahayd way dhici jirtay maxaa taada dadka ku shareecanahay waaku waxyaabaha horta way dhici jireen waxyaabaha way ku kala duwanayaan runtii meesha ay aniga iga dhacday maaha in meel la filayay inay ka dhacdo wax suuragalna maysan ahayn gooyadu ilmaheeda gabaa taqaana la xajaarada u leedahay laakiin meelaha kale waxay ahaayeen meelo un yaryaro dowlad goboleedi ah ama qof banaanka laga helay oo beer laftigeeda ay heshay runtii si fudud oo afduubay ayay ahay waqti badanoo way soo noqnoqonaysay annaga dhibaatadaasoo kale markay ugu dhacdo runtii dareenka iyaga aada buu isu bedelayay in hali ay qaali oo ummadda Soomaaliyeed waqtigiisa iyo naftiisa u huray weynkiisa loo baabiyey oo isagu dhaawacmay bestia intii la qabto runtii in maaragtay si sila isagoo musamow iyo ceebkiya oo in jira loo dhigo cadowgiisa marka kulba waxay arin dareenka daran xanuun kulule oo shacabiguna runtii aada uu mugoon jiray cid buu ka tirsanaa iyo ururkuna ay ku ahay dhaawac aada iyo aada xanuun kulu hase yeeshee orol waxaa noo muuqan jirtay arrintan inay tahay arrin qabsata halbinka iyo halgamaaga wax ka dhashay inay tahay waxaan go-aansanaynay mar walba mar haddii horaadlada ee waxaan oo kale inagaga dhacaan inaynaan furin furin kale inaynaan furin dadkeena inayna ka aqoonsanin maxaa yeelay taas tuka dalan baa dhici jirto xorna abaabulay oo cadowgu diyaariyey baan kuna baruuna dhici jiray in badan baa kisaasna lagu jiray in badan baa dad dalgalaynayay in badan baa hadiyeeyey qaaliya lallaahi in badan baa heelan rogay in badan baa gabdho loo kufsaday waxa arrimahaas aan aaminsanayn waxyaabahaasoo dhan runtii waxay ahaayeen waxaan soo maray anaga keligaana anaga cid kastoo halgantahay waxay arrin kasta awalba maraa wadadaas dhibka badan maraa waxaan hada ka filinin baa dadkaaga kaaga yimaada waxaa waajib ugu ah inaad marka u dulqaadato dadkaaga caqabadaha iyo dhibaatada kaaga yimaada inaas horta saasay ahayd annaga mar walba sidii aan yeeli jirnay dee aan hadda ka hadlayno inbaan muddo badana kusoo jirnay ilaa haddana aan kusoo gaarnay waxyaabaha ku guuleysanana qaybbay ka ahay
inaan qabiil soomaalida isu qabsanin, inaynaan dadkana yeelanin, inaan isu samirno, inaan isu gurmaadano. Dadkeenu dad walaalo wada dhashay baan laakiin wala isku dirayay. Waa kuwo kale weyn oo aqoon yahano runtii waxaa jiri jiray waxaan oo dhan abaabulaya oo iyaga laftooda meelo badan joogay. Su-aasha hadday sidaa ahayd dhinacaas aan jeclahay inaan ku dhaafo wixii oo dhan waan ka soo dhownay. Haddana inaga waan xuqdad soo qabin oo walaalaha yaynuu kaasoo baxanay. Maanta waxaan taaganahay marxalad aynaan xasuusnayn wixii sharci dhacay oo ibnu doorin wakiil waxay ugu sameeyey kii sameeyey oo walaalaha gacmaha isaystaayay inay u gudbaan in ay ummaddan aayaheedii iyo waxay usoo qaabaaday inay yagleedaan midibadu waa asaan. Aad baad umahadsan. Isbedelkan aan ka hadlayno dhibaatada ay soo mareen ay tahay siduu haddaba sheegay wax maaragtay aan ku cusbay. Marka waxaan doonayaa wixii uu noogu darayo oo safarradiisa iyo kulamadiisa iyo aragtidiisa mustaqbalka ayuu noogu daro, su-aalna waa noga dambayn doona. Aad baad umahadsanta. Waxaan jeclahay laba badan inaan soo jeediyo walow dardaaran yaron in ka dambeeya ay suuragal tahay. Qodobka koowaad, sidaad la socotaan, waxaan soo maray safar dheer baan galay oo ummadda soomaaliyeed oo dhan inta ay degan tahay badanaa aan soo maray, magacyada ay la baxday aan soo maray. Inaan dhaqashanta soomaaliyeed runtii mararka qaarkood ma jeclayso. Sabab waxaa weeye innaga shan maynaan soo xaynin, maynaan dooranin, lanagama tashanin, afti lanagama qaadin. Waxaan dhahaa carre edegeyn edeg waxaa la yidhaahdaa markii waxraha ama bilgahdeer oo kale meel loo oodo yaa waxaa layaa edeg bilgahaas meeshaasa looood waa lagu xir, waxraha meeshaasa looood wadba afka laga saar. Marka edeg baa la yidhahdaa. Marka shan tanu la sheegayaayo waa edegyadii ilaahay u kala xiray ama aysan ahayn wax ummadda soomaaliyeed iyadoo ay dooratay waxa wax laga weydiiyey, wax lagala tashaday, wax kood looga qaadanin ma aysan ahayn. Ummadda soomaaliyeed waxaa ummad walaalaa oo dadkeeda iyo dalkeeda aan wax guuda iyo wax kala tiraamin uusan jirin bay ahay runtii. Sidaa darteed markaan fiirino inaan shantii isu qaybino waa ictiraaf, aan ictiraafsanahay. Tallaabada gumeysi uu qaaday inay sax tahay aan ictiraafayno. Marka soomaali weyn inaan dhahnoba ugu fiican insha allah. Waxaan soo maray marka safarkaas deer baan soo maray. Kadib markii aniga laga soo daayay xabsiga waxaan qaaday go-aan ah inaan ummadda soomaaliyeed dhammaanteed inaan ama intii aan ka gaari kara suurgal inaan soo booqdo ayaan qaatay laba sababood. Sababta koowaad waxay ahayd ummadda soomaaliyeed waxay aad iyo aad uga dhiidhiday qadiyada aniga iga dhalatay, iyo aad iyo aad uga dhiidhiday. Waxay ahayd ummadda soomaaliyeed ummad waalo oo isku mid oo isku qadiyada mid wixii ku dhacaana dee ka kala fariin bay u tahay. Aad iyo aad si u dhiidhiday ummadda soomaaliyeed damiirkeeda isugu gudoobay isla qadiyadaas isu garab taagtay. Markii aan arkay waxaan gartay in waajib lagu leeyahay inaan ummadda soomaaliyeed usoo mahadceliyo abaal lagu leedahay inuu yahay. Qodobka labaad, waxaan arkay ummadda soomaaliyeed bacdamaha muddo laga soo bilaabo 1978 markii laga soo laabtay dagaalkii 1977 intaas midnimada ummadda soomaaliyeed iyo muwaafaqadeedii waxaa ku jiray dhaawac iyo karadaasani badan oo intii jirtay maysa soo bilaabanin 1990-kii iyo aageede waxay soo bilaabatay. Intaan anigu ka xusuusanahay 1978-dii bilaabatay waxay ka bilaabatay naafkamigii militariga qaarka ay isku dayeen Cabdullaahi Yuusuf iyo jeneraal Aldarka iyo odayaashaas isku daygoodii iyo qalalaasada ciidan ka dhexda safka dhalatay weji qabiil markii dambe yeelatay bay kasoo bilaabatay. Ummadda soomaaliyeed halkaasay ka bilowday mashaakil intii ka dambeysana uu sii jiraayse uu sii furfuranaysay. Waxaan arkay markii muddo ku dhow 40 sano markii koowaad ee dadka soomaaliyeed isku si u fikiray inay tahay oo damiirkooda isku soo shaqeeyey soomaalinimada iyo wada aaminteedii soo celisay karaamadii iyo soomaalinimada ee ku wada hadashay
مقام کسی دست سومالی دیگر نه حال با آن سری یه نام به اول رجال خود کسی هم رو هر نفر توی پرسش اصلا حتی عرض سیتوریه یه وقتی یه وقتی مدیری به چه شهری سومالی عدد مدت سومالی دست صلاح هاده دستی آن شهری مدت سومالی آن سنایی دستی سومالی بکورن و این چیز دوری سومالی اسکوتی سر و این چیز دوری سومالی اسکوتی سر و این چیز دوری سومالی لحظه دوام دار فرقی رو دارم حیف سعیم ای مار نال ما هر کاری که می‌دهیم ما در سومالی ما که رو باعث دیار و پای نیزوی بریم سخت این نیزوی دهیم سو این روح که ما کنار بوده راست کرد این ایلوی ایلوی آن ایکو دلایل می‌کنه شرفت دیگر کار بوده دیگریم که من نمی‌ده در ایفته آره تازه نمی‌تونی با حیض آره فرق لبه های وای ما در سومالی زیبایی چیلو دیده سر داشت این آن مرد آب و آب رو توی یا هرگز که یه مکسور جلوی گاریسا بیشتر باز کنه سطح حالاتن که این محمد قرنشی بودن و من سوماریت مکسور دلایل بیشتر این سیلو کارو حکسور دلایلی مامور که گفتم گاریسا کوچی مال گاریسا کوچی برای یه آدم فیلیا مکسور دلایلی نویی رو دوکی بودن من سوماریت نه ایو برنای کرد اولی های داسوا شیکاس وقوع شی وقوعی از این مدتات ممکن بودن یا سویی، اذلا بودن نبوده سویی. حالا یه اندایمان سوماریه دیسی وقوع را میبینه، دیسی دامانی سوخته لای، دیسی سویی را لای، دیسی دارو را باور لای حساس دیگر و اتومات سوماریه میبره که چیتی. حالش از وحی کسرماتی کم دیسی بودی شرف را کسرماتی. داد که حالا وقوع بودن آشنای لعاتم. اما انتونا رو حکم نظرلود سودرمانه هیم دریغ از کنتر سودرمانه و حی ابوت جو دیگر کس رو میکرد ابوت یه سوال دیگه امتحان کرد دعما حالا استفاده و حالا دوری و آرا بیای و هم کسی میبری یا اصول میبری دیگه هم برای سومالی اونی رو میشه و هم کس رو بلای هرگز وأنا كه هذا المتقاعد كوهري ملاحظة سوماليا كنتي وحبي أحيط أريم أنا أدرس على إسرائيل سيدك دقيقة ما هو قال لي إن أنا أجي قبل يوم وعشرة من سوماليا اليوم هذا هنيتا يطلعان وحاطي هرجيسة وهذا كيس سيدي اللي بيسوي هو يعني يروح في جلسة عليه سيان كارها معي و اون تیهای داره دوره دونه ایجاد ول بکت رو که پارلمان که گرها گفتی و سیب داره ول که دوره سرکیش ایران دنبال دوره کرد ول یه مرغ کلاهی با یه نمیشود وی میشه وحات اینا عرمو سید هات اینا ون نگیه شیگی وی تا اینا یه عرمو داس و نو عرمو کرد دونو پارلمان استان ایو تای نو دشماری دار اون کمیل یا آن که تاینا نمی‌سوزوی هاتو کارمایی را سوگرایی را سوگرایی لریم اند. صحبت دوبار مسیله اینی دیو صحبت کردم با الله دلی. حالا من اکنون با کودک دیمی رو سوماری نم. هرگز با حنجر نیات نبود. اون تی با هم چاله اینا می‌رسه هرگز. یه سوماری نیو به هم کار کردن. سوماری نم کودک هم حیه نورت انتقال دسامبره دیگر دسامبره شعبی دولت دیگر اول وحیه داد مرحی آخری باب کار میداد وحیه قرار دیگر قرار پارلمان که اجرا قرار بودی اجرا قرار نمان فوتت حتی طولی که این مدت آدایش ایو سیاسی تهران دیگر دیگری مرحیه این قرار نمان که دیگر دایسه کنه چرا معارضی اجرا یا من الله حکومت دیگر اجرا این تاسورا نور بسیار بوده چرا و نسوار که و حنگو ده هر لیلی آرمان سومالی نمذا یه رحم کی یه علم دی سومالی نمذا یه نام لگرینی بربرتون یه شکی نام لگرینی سیاست دیو حیوان دسپری مدریسی رو حکومی رحم که ایسی که سومالی که حکومی ایسی که سومالی و قلاشو ماه و وحش سیاست دیگر ماه و رحم که قلاشو یه اهل
sidaqadeedan la siyaasadeynin waan ka hadlaynin oo isaga lana horeeyo sabab loo dhihi karo isma gudbi kartaan iyo sabab dadka soomaaliyeed oo waxba isoo qabin runtii ay u kala xirmaan karnaana maana arkaynin qodobada waan kala hadlaynay awooda ugu badan marka waxaan anaga saaraynin hawshanadna waa ugu badnay mahadcelin kasto inaan dadka soomaaliyeed dib usoo celino u nooleyno dhinackii arrimahaas dhammaan waan kala hadalnay qodobka kale kala hadlayna wuxuu ahaa waxgaradka somaliland gaar ahaan gorayaasha labada saddexda gole golaha baarlamaanka golaha guudka iyo golaha dhaqankaba walaalahood soomaaliyeed muddo dheer dagaal ka socday shacabiga dhexdiisa oo gobolaysi iyo ugudna maartay beero darisa xalal degdegan ay ka gaari waayeen maamulada ka jiray inay gacan ka geystaan heshiisiinta iyo xaluhelinta khiraadka ummadda soomaaliyeed ee walaalahooda runtii arrimahaana way aqbalayeen oo aad bay usoo dhaweeyeen in xaluhelinta khilaafka sokeeya ee walaalaha soomaaliyeed ka dhexeeya in si kastoo loogu adimayn karaba in loo adimayo qolo walba aad arkaysa markaa kasoo baxaan waxaan qabaa inay shir saxaafadeed golaha baarlamaanka markaa kasoo baxaan aniga gudoomiyaha baarlamaanku shir waan wada qabanay saxaafada golaha guurtiga markaa kasoo baxaan saleymaan maxamuud aadan iyo aniga shir saxaafada wada qabanay aan sidaan u hadlayno unbaana u hadlayna waxayna ballan qaadeen qorshayaashaas wixii tabartooda inay ka fulin doonaan sidoo kale golaha guurtigu isagana golaha aan dhaqdhaqanka sidaas kor unbaanu iyaguna ay u ballan qaadayeen mucaaradyada iyagana markii aan arkaynay ayagana qardaaran ku haboon arrintaas unbaan kala hadlaynay weliba waxay qaarkood aada iyo aada maaragtay intoo la badan aan dhaho ay awood ugu saarayeen dadka soomaaliyeed dhinaca kililka iyo xagaas oo aad laisu dhexdhigan yahay in gacanta laisu saaro oo la walaalay oo la soo celiyo oo wada noolaanshii iyo ganacsigii iyo isdhexgalkii dhinacan goboladan cayn iyo laascaamadooda iyo ayaga laftigooda way soo hadal qaadayeen oo khilaafyo yaryar oo ka jirana inay culayska saari doonaan oo xalka gaari doonaan arrimaha waan ka hadlaynay meelaha xuduudda beeroolasku waa fadhiyaan arrin fiican baan u gudbinaynay aada baan ula dardaarmaynay wiil ah ugu dhibay oo kaa dhibay walaalkaaga dishay oo iskana dishay kuguna dhintay gabaatadeed ay leedahay inta kale dadka soomaaliyeed oo walaalaha muslimiintan qofka amraha iyo dhiigooda isu qornaynaya inayna suuragal ahayn wax loo dulqaadan karna ayn ahayn siyaasiyiintii madaxda waan kala hadla arrimahaasoo dhan guul fiican baan ka gaarnay waxay aan dadaaliyaa dulniyad fiican oo aan ka helay dhaqankooda iyo soomaalinimadooda runtii ammaan badan baan yaan ujeedinayaa waan ka tagnay waxaan aaday puntland boosaasaan ka bilownay afar beri baan joognay iyadana waxaan saarnay madaxdii joogtay noocyadeeda kala duwan gobolka iyo wasiirada degmada iyo guddiga gacansatada waan saarnay daaxataa musharaxiina waan saarnay waxaan kala hadlaynay sidaan kala hadlaynay walaaladeen soomaalilan oo kolombaan iyagana kala hadlaynay xaluhelinta xaqadaha khilaafka iyo in maaratay laga saaro uu waraan gurada iyo khilaafka ummadda soomaaliyeed daashaday qolowl way soo dhaweynaysay raadigaas runtii aad iyo aad uu soo dhaweynaysay shira waaweyn baan ka qabanay dhow berigeen joogin waan ka lugeynay ilaa waxaan socona garow masalan aan joognay saddex beri mise afar intoo dad badan baan kala qoranay madaxweynuhu ku jiro iyo boliisa wasiirada iyo baarlamaanka waxaan soo qabanay xabsigii waa ay ku jireen dad maxaabiis oo xiliyo kala duwan soo orobtay oo ay ku jireen dad loo soo qabtay mucaabadeed iyo kuwa loo soo qabtay dhinaca dheer wadadii dagaalamay iyo noocyo kale oo maxaabiisa noogolaadeen waan soo qabanay waan soo wareysanay runtii waan jeclay inaan cidmahayada ha noqoto ama cidda kale kulgul inaan arrimahaas la sheegaray waan rajaynaynay haddii ilaahay yimaado inkastoo ay qurux badnaayeen dadkaan meesha ugu tagna caafimaadkooda intooda badan uu fiican anagoo si fiican isu fiacsan baan ka tagnay waxaanu aan babaxnay gaalkahay oo qasadkaya waa inaan meesha layaahdo galmud
waxaan ku biiray safreey min jaadid baa waxaan ku safreey waxaan si ahmar in islaam baa waxaan la socday madaxda islaam oo siiray iyo saraakiil ah islaam yadi ka wadana ayaga ah waxaan la sii ballamay meel gudub madaxdeedii dalkaxay joogtay dalkaxayda qaybtii joogtay markana waxay nagu hortay meel la yimaado bacadweyn aageeba baa 41 kilometer dhanka waqooyi ka soo jirta kalkaxay waxay ahaayeen madaxdii dalka gobolkaas wax ka maqna guddoomiyihii gobolka taliyaasha reebaha booliskii darawiishta horyaha mas-uulida degmada waxay ahaayeen baabuur aad u tiro badan ahaayeen waxaan go'aansaday markaan isku habnimid annagoo sidoo wada socono inaan u gudubno dhinaca galmudug waxaad ku horreshidi jirin inuu xuduudo yaryar ka jiraan waan u sheegay madaxdii meesha maraysa inaan jeclay inaan xagga u gudubno runtii maysan waxba igu gushin waaye aqbalan waxaan la hadalnay qoladii galmudug waan la hadalnay gudoomiyihii gobolka cabdirashiid iyo jeneraalka ciidanka masaxadeed oo raggaan hore isu naqaanayna ahaa waxaan u sheegnay inaan usoo gudbi doono dhankooda way aqbaleen iyaguna waxay naga hor yimaadeen meel puntland dhexdeeda magaalada galxaya ayay naga hor yimaadeen baabuurtii nagu hortimid ay galmudug wadatay iyo baabuurtii nagu hortimid markii hore ay lasoo dhaweysay ee puntland annagoo wada socono ee waxaan ka gudubnay xuduuddii la sheegi jiray ayaan ka gudubnay xuduuddu waa magac maaha calaamad la yaqaano ma laha inaga waan fahmi karna ma laha waan ka wada gudubnay waxaan tagnay galmudug dhexdeeda waan soo wada jeeganay hotel weyn oo 5-star la yidhaahdaan yaa wada gelnay halkaasaan gidigana isku nimid madaxdii qaar baan runtii ka jeedinay waxaa ka hadlay saddex qof midoo anigu ahaa midna gudoomiyaha wuxuu ahaa gobolka galmudug mudan wuxuu ahaa taliyaasha qeybaha puntland ka mid ah yuu ahaa arrin cajiiba waayahaas dan bay ahayd iskusuun baan ula hadalay habeenkii xaflad weyn baanu isugu nimid aad iyo aada loo soo agaasimay sidii oo kale waa laga soo wada qayb galay waxay ahayd arrin ugu farxad badanaa ee ahayd runtii oona aad iyo aada uga helay sidoo kale halkaas waxaa markii ugu horreysay aan arkay calankii soomaaliya jamhuuriyadda soomaaliyeed astaanta qaranka ahayd waa calamadii nagu soo dhaweyn ku jira yaa markay aada iyo aada baa runtii taasu dareenkay ugu fidisay oo waxaan u arkaynay calamo gaargaar yaan arkaynay dhow beri baan joognay dhow kaa berina waan wada shaqaynayna waa la wada joogay shacabiga odayaashii waan saragnay gobolkaas labada qamba waan ku noqnoqonhayay labada qamba waxaan la kulmay wax garabkii joogay baan la kulmay baa mushtarigii joogay baan si gooniya oo qolo walba qaarkeeda yaan la kulmay waxaan la kulmay xataa qorya hay-adaha samafallo oo joogay oo dadkii barkacayaashaha wax siisiin jiray yaan la kulmay oo runtii waxay bixin hayaan inuusan dadka raayidiisa wax badan ka qabanaynin yaan la kulmay iyaga waxaan dhiirigelinaynay dhinaca bulshadana sidaan hadda markii aan isugu nimid gacmaha in lasu qabsado loo walaaloobo dhinacan qoryaha samafaladana inay kordhiyaan samafalkooda dadka kuwanfirba waxaan ay sameynayaan dad qorax fadhi oo aada iyo aada u baabaayo oon badan qabo oo arad badan qabo oo baahi badan qabo aha cid walbo maalaku kulmayna annagoo hawsha si fiican aragtay dadku ay biilwaysa goontiyeen waxaan tagnay gusan reer waxay ahayd inaan marka soo marno oo cadaado soo marno ahay safarkii aan soo galay saaxiibaday nin ka mid ah iyo nabarka laga qabtay wadadii meel waayo wadada ubaxay sagaal kaxay iyo usoo kareen masaarta qaanaha oo wadaa shaqabada uu noo qaban waayey marka waxaan kusoo baxanay diyaarad usoo reeb baa nimid usoo reeb waxaan ku soo dhaweeyey dowladda galmudug musiibo ka kooban iyo gudoomiyihii gobolka iyo degmada iyo ciidamada nagu soo dhaweeyey iyo shacab aada u tiro badan eerboodka oo gaalada ka dhawsan nagu goor subax hore aana way ahayd gaaladan isla tagnay waxaan la kulanay dhammaan marka joogay madaxweynihii ku joogay waan ugu tagnay si fiican buu loo soo dhaweeyey sheekh mashaake oo ah gudoomiyaha goraha fulinta waan la kulanay xafiiskaan ugu tagnay wasiiradii waan saarnay dhammaan sidii kuwii horaan soo arkaynay maan soo arkaynay madaxdaas iyo shacabigoodaba iyo
من حضرت معين من كل طبعاً بشر كنت يادي أدوي مع الفريق ما هاي الحرارة كم مرتين طريقهم طريق صوما من ما برامج إنه هادي أدوي بحدوي حفلة دوي مرة مرتين وأيدين كان بالفريق إنتي ما بدنا هذا بيصير حفلة ده وحكة صوت قبل ما ده هدي جوتي مرونا مرة لغيره من المدحوين هذه شاف شاكر يومي أقول في البيت أو الله صلى الله عليه وسلم وقال لهم بالجاري سأل أركا نحفل تأسوى يوسف أخي وقصوا من المنظر محانا بالبرعال محانا بروك رمي في راح سوى سوري يتنرى الكرال في وضياتي شوري يسراطين في وعنك رمي سوى كرم محانا كل من المكا أمريني معلمين تشامع الله أنا هذا إنها كبر نسيت جوه عارض وما بصلي ما كسر بدي إسماعيل يعني إسماعيل يعني وهذا كيسين تذكر شو أنا دكتور ما قلت إنه إسماعيل هنا كنا خلاف يوم تكلم بس أنا بين عبيرها أنا وطاس تاجر قريب ما مكبر ليس وحان طلبني أنا كمان تفوني كتبين إسماعيل على قرآن الله شوي waxaan la wakiinay 43 oday ee ku jira toddoba suldaan oo ka kooban dadkii ee boosas ee Hexmari marka iyaga sidii oo kale ila maamulka wasiin baa maartii tii ka dareemayne marka amarka suudidu cadeeyo waxa yaalay umad Soomaaliyeed oo umad walaala mana jirto wax xalaad iyo xumaan oo ka dhaxay dhibaatooyinka jira ee waddanka siyaasadda waxa kale sheekaysanayeen أدينا في الصومالية سنة ولا رويها أو صحوي بيسوبر ويش كان جرح شوي نعم ربع إلى ديجان وحكم كرجع جرا ويش كان وأربع تقسيمة لبراغ من الله قضية علاقة على طموح وين هاي أنا بدي أروح بلدي واحد طبعا الصومالية رويها قالي رفع جرا كان لكن ويش كان على سياسة ده ضد الصومالية كده حيث وحنا ودي هذا ضد الصومالية نوصلني ما حاحر تلوين أي مرة إيش يجي بيجي تلوين إيش يجي وحكم لها Soomaaliye waxa u baahan tahay hoggaan daacad oo waxa uu galasiisii Soomaali shacabii Soomaaliyeed marka la loo miday waxa qodob taraysiiniye qodob kaba hoggaan kaleftiisa daacad oo u baahan yahay inuu ku yimaado xulasho iyo hab wada tashi oo aan looga baarin talada dhammaanka hayay intaas ayaa ilaa intii aan arkay oo dhan intaas laga sinaa روح إلى الشعب الجديد يسني على قرياش قرية روح جديد وده كبر نسنا يعني مش كسارة نورنا يكون بعدين وحيقان كي هذا كلا تيجي واحد أورف إلى يدنا أي عرشو سنا صفر وحبيت جو جسو ما في وهذا من حبر روح بلا رسالة جزنت وروحها ما ده حد يمرك أي توب يروح بتجي بلا سنة ويتجلس بيسي وبقاك بلا رسالة سكرنا سام إنه ورنا دجان ورنا نسيا وكل نسيا ورق أول مرح كياكين الحرنة يحفيسه قرارة يدنون يكملين يمل تناول كل سنة وعلى سنة عشان يعفر تبيش عقيل لما تلقى روح عمري يسوي كده له يا على كتالي تعيد هذا يو برلمان كوا أي كل واقع نفتي شهر يلا كحاله يسوي كده كده له يو روح عمري يحفيسه أول كنا نزوج الحرنة أول كنا نغيره كده ما فر ما مدلع تبي جهده سلبيش عقيل وحيق هذا تي عفر لعطن كي مشان لعطن كي شدة الكفر يستاهل ما راح المركع توتو وشد قدومي لي قدومي جهاد شهران عبد الله دور ديال كي وحيق هذا تي لعطن دفاع نفسه قوة دقال واخ إلا استفاقه بيان سعرات بكو صوصاري دقال مرة واحد دقال اللي يقوم قاضي وكيل الكيل اللوم قاضي نقول لكم قرية حروي جهاد يا حفيسة اللوم ويرري واخ دقال الدفاع النفسية ونقول دفاع عن كرامة يقيم في أمة الصومالية دي ضمن مدينة كنت ملك الدولة كلها تقابل نساء قال حبا دوان شو شنا جاء معهم معنا وضع هذا الله وحور العين قف يخرب
وذكر كفر من تطوعين أبو حبر يسوع وطلب الله يقعدين من قبل ذلك تين والله عادي فعليا ممكن لو ذلك ما هي والله أبرد ويك لو ذلك في عمبر وكل وضع أسباري من تلك سوريا والسكنا المقونا هي وحابون جدا البدن بحين هاي مدح من كان يستيقى الصومالي مدحوينها مصفى محمد مرد يوسيف مالية نكال هذا دكتور أحمد أحمد يا مرح كلام كنت دلال بدل بيجون بحين هايين لا حد نور بنا معكوا ضم وقت بسال بدل يبيات الدين كاريلا بيجوا بدل دولي عوشا صباح كسر قبل دولي كل مرة وشارع كده قول إيه إلا سفك بطل إيه وجه ما أردنا قال لنا كاري إيه وجه ما بدي دي أساسي هذا مركب غرب بقال مر بقال قول مجرين إيه كل والله والله هذا حالته هذا تاجنا قيدي هو رنتي لقى والله هذا شيء فعلا والله شيء شيء فعلا بقالي في الوجود أبي مستقبل سمع غير مقلن نجاري الحمر بواب شيء سنتين وهو هذا غير ديسا مثير ديسا لقى كي كسر أو ما ده يسوع ما لدا especially ما شاء الله جدا أو ليلا جنا جنا سنة إيه إيرلاس إنا تي بي ألفتا أما تقرأ اللي كده بيس سكوت بيس ورب صح سرا هذا بنقول كسر قبل هذا ماشى هذا هو إلى هذا كيسا هذا ماشى تقول أسيان هذا ما هي البرايمر سركا رفضت إنه واسع التوري مركا سؤال شيء هو حوار سيحمل هو هنا ذات كاس ماشى تقول ما بني بعد كيسا يوقفوا سؤال شيء هو حوار هل نفس أخوكم وزير الله ما نسأل سؤال كوافقين أو ما بعرف كم هذا المسجد أقرب له أول قرار أصدقائي تريد كله هو حزب قديم بي دي عرق بي أفر حزبية يا كجران وقومية ذا يجنة ذا ملغي يرى حلقة كينا ويلفة إنه قبة دلمو حزب ريجي كمدرة وكوبية حزب قدر الله هذا رهانتي وصلامي يا أكيد مصرحكم iyo madaxweynaha Jabuuti madaxweynaha iyo halka ee tartanka ee ay ku noqon waxa weeye in oo baarlamaanka ay ku jirjireen xidmada ayaa waxa jiraa oo ayaa la weydiiyay waxa uu yiri haddii aan doonayo inaan ku waxa qoraan waxa ka fakaray miis weyn oo meesha yaalo ee qolka ugu sharciyey yaalo albaabka yar halka laga soo galiyo aan ka fakaray أنو قرآن بو حكا فكري موجدها إستردل كيس أفريكا ماشا لغا كانا وحانا نسانا هيا ماان قبعا إستردل كوحوكا دعا دورد إيتوبيا كيس أفريكا موجدو إستردل أحوكا دعاي وضاع الله من القاعدين أنا وقت يوم مغطو مركب روحا بقرآن من إذن الله إستردل كإيتوبيا كدعاي يسامين تقول كلية ثلاثة وطوران أيضا كوروح كنار هيبان سلاح نتي ودولت وين وهم توبيا وسامين تيرا وحن تعالي مركا إن حل قضب عن أنتي آب وغحظ الله أن حب سامين في مدوى إذا هل كان قضب حوية صومالي نوعية من البعضنا إثبت النوعية لصومالي وكرد عام الصومالي وبدلية إنه كرد عام مدكا سان روضها أن حب سامين صومالي دولت كستهج ودولت كستهج يرانتو وصومالي قفك الصومالي قاعد درد تجيس هذا حليم واحد كهذا شروح على سكوها يستاع في تسعة شيل كله على سكوها يستاعه أنا شرط جديد أنا كده ما أتاعي وفلسو الدين صومالي وصومالي وضد كلية وعند ضد المستعين كرين أي درد تجوله ما تقفك الصومالي فروق أي نوع بحياة عند فروق ما كبر نقول نقول صومالي نقول أنت وكشف فيه أنا واحد سلاح هجاء سيستين السويدين ما كبر dii aad ka dhahay geesaha ku soo dhaweeyay oo galka ay ku soo dhaweeyay oo boosaasada ku soo dhaweeyay oo ismaayil ku soo dhaweeyay mar dhawaan uu soo tagi doonaa waxaan qabaa inaan ku soo dhawaano cidda is haysata waa inteen halka fadhiyay in la muujiyo marka excellence waxaan roo lahaa hadii ku jirtana waa fiican tahay hadii kale waxa lagu daraa jandaha waxa Soomaali u dhaxeeyay sidii looga badbaadi lahaa isu keenana Allah wada hadlo السلام عليكم. أوكودي في دولة كلا. أما ما
وحتي هران وصلنا هنا لكن سأشير الوحيد تاعي وح أح رالي أحو من المنيورين انت من أهل البيريس قد نعيب بيان رفتي وتقريبا كتبي ورمار الزوزارة وحد نعيد دولة يمستقبل كعب وحا إيمان دولة يعني اللي تقدقين أحو مصر تقريبا منك إيمانية بصمال وسبيتين صمال تقريبا سليه بنيتين وفضل رابل لك يعني وحيب كدن بيه صمال إلى قطين واللوغا ما كدين دكا آذكا جعال تقرب هلا جبين إلا يرجو جيد قول كلام صلى الله عليه وسلم يعني حدوان فضل رابل أنا دكي كسو جيني يوتيوب دورتي محا عبد الله في مازن كبيرا وعن كنت دور من لك يوتيوب يدا حضي تيب مهم بكاس جيلي بيالكم دار بيالا حسام الله اللهم دور من كرب الحوين فور كان يوم هو ها فور أو بوتشستيا أنكو بيننا ناريكاس وقام كان دور من وقول سلاني مكي أحمد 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 كتب ودي وي سلاني كلام هذا الجماعة واسعيت ليكم تصور معناها واحد إن طلب عنه المستقبل تصور هذا لا كسر سبحانه اسمه تبعي ورمى ماشي ما ترى جزء أبيه بالفعل وإسلاح بيجي بالدفع إسلاح يعني هذا اسمه تبعي هذا الصعدة وأنا أنا من سنة هاي اللي تبي ولا اسمه هذا هو اسمه يتبي ولا اسمه هذا هو اسمه وهذا الشيء يسوع ما عنده كار دوغان كما هو هيا أو سياسة تسمى مقالة ولا سياسة عن مسمى لأن هو أي حتى نحو استعمال يعني إسلس لبدر كي ما عنده كتير هون التخيوة الخلوب ديوي حتى أنا بأنه هو قبل استعمال يعني مرمى تطلع وقفت بركم تيجي يواني قصر من علم الكلام على القاعدة وما سيدي صراحة حوش وما سنتهي سؤال في عام ولا في ليلي إن مر هوري ما عندي سؤال شو متناقض لهم وبحنا المرة إلا داوية ولا هاي تذكر الله العصر من وقبل الوضيع حرام كي أرى مضى خمس دان هاي والنمان كي تكاي لها إيو صاحب عبدي نيلي سيد ودشيلا وهو قرأ حرام مضى أرى مضى يوم حارضة إيو شعور تحرق الجوني سي وعطر بدن يا أبو بدرو بيستي فأنت لا يهمت حواسك مرق ورمالها لك بالله وتواصل وقلتنا خلطان هاي ونوح بضاك لسوك لنا وإجادك الله عليك خال بهذا دي عمارت حيوها قارب وحوغا والعام وقتره وحيا المرق هذه إثبات المحايا والإسفامي إن أي خوشة ستوك ستاي هاي إلا حتى صور ويوسو حتى نمجد تأليات النوم ونوح المعاي إلا قارب حاسو صور ويوحو نوح المعاي قد كسو مالدا والو ويرراين فقط لو يا رب العالمين باكر حي والله وير رضي الله سماه دعاء تبدا بالروبي سي تولي دولة دعاء تبدا ما كان عليه كنا سري أتقول ما بعمر ما سؤال بان سري تري ويا أنا قلت سي تقال لو تري قد سماه لو مر وما في سكين تري انتفاع تري أنا حكلا وير في مري ويكو الله حد معلمين هذا ما ما نحذير لو لما دخوي مصطفى مدحوينا هالاستاذ كصومالي يقول لما ما كسا وبينا حكر مدحوينا كا ويفوض علينا حتى إني توشيا نوين برشيا وفتي وود رجودي كذا دوم بهم على عارين والله ذا مجال ذا كنا عيان دورة ترياش أو إيطالياش أو يقولش يا ذا ترى ودار يقولوا دري إني جوز كذا ولي ما يسمع أنا بروح ما يحد قبل شيء حار دينا كسي ترتيب ومعاونة دي يقابل دي ina asoomaalida ugu weyn ee tan ka toobiyada kale wadada nagayay inay go'day oo hadda mustafa iyo amar abdii inay taabulada iyo dadkaas ama daawaha dadka daawacay ama haa tonnolashii dadka aad bay ugu gashay waxa kale ee raashid iyo maalib oo ugu dambeeyay in laga soo wareejiyay nayroon arintaas hadda ayaa ku jirta oo la sameeyay marka taas waxa ay tahay waa arin aad iyo aad masiibo ah isbada ka sanan noo waxaan ku leena waxa inaga naga xusayaan filayaa inaan ku leena inaga soo qaalihan inuu isbada la badan baa kan ala in inaga mar walba ay awl baan dibanaa inoo gasti ahayn marka intii inaga naga xusayseen ka qaadanayna marka isbada ka sanan aan la wada raga xafad in aan dhibaatada jiri wili ka socota bulshada dhexdeedii oo la baraka ahayo aad bay u tahay sidoo kale taas marka waxa ay la tahay barnaamijka soo socda ee waa laga wada hoggaamiyay wada tababar
وحوي حدوان أشي سوحي حيث سوحي هذا سوحي سعدي السياسيين في أي هذه الشعب يحوي سوحي هاي سن إله لقي سيدة صوم أحتين هاي عورت السياسيين تو مرة رنا ولا بيجي سياسيين تافع أنا تبي في شيء أنا رح لشعب يحر له أو ماي شعب هو ولا له وسوقلي لك السياسيين تبي في شيء أنا رح أطوم بعد ما هما ولا يجمعون لي سوقلي وهذا كي إذا صار شعب حياتي أنا رأي عورت شو الله بالواقع لكن شيء ما لقته سياسيين تكره رجاك وما تسوم على طول تشيس إن هي بقى كريتيريا هم طلبوا بحساب تمام منهم ما كبرتها إن شاء الله واسيرة وعي سؤال شكله روح وعي رفس حسين هي دولة دوب حسين واحد برفس حسين ورفس هذه المقصة رويا أنا قال إنتي أنا قال أحط المعاصرين على الأرض قالوا لي دولة ده وحنا رجعي وحنا رجعي ننهى الرضوان إذن معلمين يسكولي يجعب على هذا الجدد أنا معلم جناح في هذا الجدد وارك معلمين دو سؤال يرداد ويسوي فرقين وارك أرمي موكي إبادة إلهي قصو صاري وحان قاعدة إلا أنا مرد تقالبين لأن قاعدة إلا دولة رسان الله تقالبين دور صبوت قد أنا رأينا مرد تقالبين وحان كمي كري وحكي أفري بعتنسا إنتان نيروي كران سمر لأن حامر كتن كري مرقاسا الباب كلي مسخن هذا فرت الاستاد ساكت وحوش ما ملاد وسيري ساكت ولا كريم الكلام ما حتى عليه لا وايد كريم وحقيقة غني دولة صديقة هذا أن بيو طلبوا آدية حرام وأنا مراد مشي ورواد يسم راح وحرب مرقا وحقيقة غني عن ستة جاي هذا هو من بنو ini aku tiada sahaja tetapi ini mukbeder ya, lalu kita sudah mungkin, ada yang belum naik ini mukbeder yang aku ajak kah iron, dah lama total ada, wah mungkin macam ni lah nanti, mereka main nanti ini mereka mukbeder lah, mereka akan lebih fikirin ini muka wajah tadi, mereka beri kira ini pada ajak mereka sahaja ini baru jadi, kalau keluar, itu Somalia beri, itu Somalia beri hilisan. إن أنا هذا وحنكم بيدمون سوماليا واحد دورني أصلاً ربكم بوكيزة وأول كي سوماليا هيك أنا عنا أيضاً ونسكتافي وطانو أكيد هذيلي يمكن شيء من ذي وحياه سومالي شايل ومرتينه أربعة يعني في يوسف هيك ما من عندنا سوماليا سواء من عندنا كارلا زي ما كنت يعني كل واتي نكالد مرة ربما كان وحيد مرتين وصل إلى فرشات كذا ضام عنصر أورطة ضام قدر كذا أورطة أمير النظام كويك وابا كذا خير ضام أرمين ضام ضام يا ضام في هذا أنت الرقاب بسلام يوكا دمان زلاي لكن صاحب السؤال شهد ضام صور الموضوع حار مر ما يسمى هذا أنا كي شعب يسوى ماريا حال هذا مر ما ما كم أروي حبوريت لي هذا حال هذا رجع هذا بين هذا ما مر آخر ضلي أنتي وأنا شيء حتى إيه أنا هر مر كليته الله حتى أقول قول له هاي تلفيشن كارنك أقول قول له هاي خيالي جري شعبك الصومالي أنت أصلاً مو فلان أنا وحنا والله ما فوقه الرجال يا جلش الرجال يجلس أنا والله ما يصدق فصار بالله بس كم يالي